wuxuu ahaa wiil boqor dhalay aadna qani u ah wuxuuna ku dhacay jacaylka gabadhan qoyskiisa ayaa aad uga digay haddii uu gabadhaas xiriir la sameeyo in ay si xun u ciqaabi doonaan maxaa dhacay kadib markii uu guursaday gabadhii looga digay xiriir inuusan la samayn waa maxayse ciqaabtii agagaxa lahayd ee uu kala kulmay guurkaas waa qiso jacayl oo dhab ah waana wax aad loola yaabo malaha soomaalidu waxay odhan jireen markan oo kale sixir ayaa ku jira meesha qisadani waxay ku dhacday boqorkii ingiriiska waxayna noqotay qiso hadal hayn badan dhalisay sanooyin fara badan edward kama uusan dhalan qoys iska caadiya sida dadku u badan yihiin balse waxa uu ahaa curadka boqorka boqortooyadii aysan qoraxdu ka dhici jirin ee ingiriiska wuxuu kale oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada saasoy tahay shacabkiisa iskalama weynayn wuxuu booqan jiray xaafadaha dadka faqriga ahi degan yihiin si uu caawiyo waxaa kale oo uu ka qayb qaadan jiray oo uu shaqaalaysiiyey in ka badan 200,000 oo qof oo ka shaqaynaya warshadaha iyo shirkadaha waddanka sidaasi darteed waxa uu noqday mid laga jecel yahay bulshada dhexdeeda waxa uuna kasbaday shacabiyad aad u weyn nasiib darro aabihiis wuxuu ahaa mid aad ugu adadag la tacaamulka wiilkiisa wuxuuna u arkayay wiilkiisa edward in uu yahay wiil dhallinyaro ah oo ku ciyaara dhaqanka iyo caadooyinka boqortooyada sidoo kalena aad u fudud waxaana sababtay inuu aabihii sidaas ka aamino xiriirada jacayl ee badan ee uu wiilkiisu sameeyey soomaaliduna waa markay sidan oo kale oran jirtay shabeelnaagood war mise waxaan dhahnaa shaxaari sidoo kale wuxuu geli jiray kalaabyada khamriga lagu cabo si maalinla ah iyo xafladahaba dhinaca aragtida aabihiis wuxuu u arkayay ficilada wiilkani samaynayo in ay tahay kuwa doqonnimo ah oo aan ku habboonayn heerkiisa iyo maqaamka sare ee uu ka joogo bulshada sidaasi darteed wuxuu jeclaa wiilkiisa yar ee albert edward wuxuu dareemay masayr wuxuuna ku dhaartay inuu raganimadiisa iyo wanaaggiisaba tuso aabihiis iyo dhammaan dadkaba markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee dunida ayuu ku biiray ciidamada boqortooyada wuxuuna dhinac ka raacay askartii dagaalamaysay intaas oo dhan markii uu sameeyey aabihiis weli ma siinin wax daneyn iyo ihtimaam ah wuxuuna yidhi markii uu edward noqdo boqor wuxuu wax kasta ku burburin doonaa wax ka yar sannad markii dagaalkii caalamiga ahi soo dhammaaday ayuu ku kacay edward fal laga naxay oo aan laga filayn mid ka mid ah xafladihii uu tegi jiray ayuu kula kulmay gabar qurux badan oo la yidhaahdo waalis muddo yar kadibna gabadhii aad ayuu u jeclaaday dhibta jirtaase waxay ahayd in gabadha horay loo soo furay iminkana la qabo oo ay nin u dhaxdo haddii boqorka warkaasi gaarana hadde waaba khatar oo jahoradda ayuu dhigayaa wiilasha boqortooyadana waaba ka mamnuuc gabar la furay misena la qabo iyo wax caynkaasi ah inay xiriir la sameeyaan markii aabihiis warkaasi loo geeyey wuu diiday xiriirkaas gebi ahaanba wuxuuna ka dalbaday wiilkiisa in uu gabadhaasi ka dheeraado si qoyska boqortooyadu u ceeboobin edward wuu ka diiday taladii aabihiis wuxuuna u sheegay inuuba mar dhow guursan doono gabadha boqorkii georgi ahaa wuxuu dareemay xanaaq daran sidaasi darteed xaaladiisii caafimaad ayaaba xumaatay si kadis ah dhakhaatiirtii waxay isku dayeen in ay daaweeyaan waddo kastana ayay u mareen daaweyntiisa balse isku dayadoodii waa ay ku guuldaraysteen boqorkiina sidaas ayuu ku dhintay waxaana la iclaamiyey dhimashada boqorka sannadii 1936 isla sannadkaasna waxa uu noqday edward boqorka cusub ee boqortooyada ingiriiska gabadhii waalis ahayd iyadu ninkeedii ayay iska furtay si ay u guursato boqor edward balse iyagoo isguursan raba ayaa waxaa dhacday dhacdo kadis ah oo guurkaas qabsoomiddiisa caqabad ku noqotay xukuumadda ingiriiska ayaa si adag u diiday guurkaasi inuu dhaco waxay diideen haweenaydaasi lasoo furay in ay noqoto boqoradda boqortooyada ingiriiska edward ayaa keenay xal mushkiladan ka saari kara wuxuu sheegay in naynaasta ah boqoradda in loo diido yacni aysan noqon boqoradda keliya uun xaaskiisa ahaato iyaguna ka aqbalaan guurkaasi inuu qabsoomo nasiib darrase xukuumaddii waa ay diiday xalkaas waxayna usoo bandhigeen saddex arrimood midkood inuu doorto doorashada koowaad waxay ahayd inuu haweenaydaasi ka tanaasulo guurkeeda una raadsado mid ku habboon doorashada labaadna waxay ahayd in haweenaydaas aad guursato laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka iyo wasiiraduisuba way iska casili doonaan waddankuna fowdo ayuu noqon doonaa doorashada saddexaadna waa in aad bannaysay carshiga boqortooyada adiga oo u diidaya waddanku inuu fowdo galo taas beddelkeedana xukuumaddu kuu ogolaato in aad guursatid gabadhaasi edward in badanba ma fakerin wuxuuna ku bedeshay jacaylkii boqornimada jacaylkii lamaanaha in uusan helin haweenaydii u calmaday laakiin boqor ahaado kharaar bay la noqotay maalinkii 11aad ee bishii disembar sannadii 1936 ayuu soo jeediyey khudbad uu shacabka ingiriiska ugu caddeeyey inuu u banneeyey kursiga walaalkiisa ka yar ee albert wuxuu yidhi waa wax aan suurtagal ahayn ama suurtagalnimo igu noqotay in aan noqdo boqor balse aanan helin caawinta haweenaydii aan jeclaa garab istaageeda
Edward markii uu kursiga baneeyay wuxuu ka haystay xaaskiisii waxayna aadeen waddanka Faransiiska si ay ugu noolaadaan waayo qoyska boqortooyada waa ay dayriyeen wuxuu sameeyay darted isagoo sharaf iyo boqornimo haystay inuu ka doorbiday haweenay iyada uuna u go'ay waxay ku ceebeyeen inuu ahaa shakhsi aan hagaagsanayn حتى هو يدي سيئة دي دي إناي لكولان تمر كالي مرنيف أهمو يعني ساسو يتهي إدوارد وحو كنو لانو للفرحة اللي إساقي قرب جوكتي حاسكيسو بريقو دونا وحو يقلينا أو لسنا وحكا بادن صدن إيا شانسانو مركي عمرقيسو تشري أمد عديسو قارتي تدباتن يتدباسن وحا حماضي عافمات كيسي سمو قطة وحانا كودا عاي كنسر كودا عدون تا يديقة kadibna waa u geeriyooday waxana janaasadiisa timid boqorada ingiriiska ee Elizabeth waxana lagu aasay qabrida boqortooyada ingiriisku leedahay xaaskiisuna waxay geeriyootay 14 sano kadib waxana lagu aasay dhinaciisa wuxuu yiri markii xaaskayga uu muuqna soo kala dhexgalo aan umranno waxana xusuusin jiray inaan iyada darteed aan u horay boqortooyadaydi xukunkaygii qoyskaygii iyo wax walba oo aan noloshan ka heli karay inaan darteed aan u khasaariyo iyada aan doorbiday ma jirto nolol aan jacayl lahayn sidoo kale ma jiro jacayl aan nafhurid lahayn ma jirto nafhurid aan xanuun lahayn waxaan qisadan ka baranaynaa in sida aad adigu u aragto farxadda in qof kale u arko dhib mararka qaarkoodna aad la yaabti doorashooyinka dadka qaarkood ay doortaan wax aad neceb tahay sidaas darteed ku tixgeli qof walba aragtidiisa sida dadka muuqaaladood u kala duwan yihiin ay fikradooduna u kala duwan yihiin daawada hadday kugu dhici lahayd qisada ninkan oo kale oo lagu dooransiiyo jacaylkaaga mid dooro ama boqornimada mid dooro keebaa dooran lahayd sidoo kale waxaad noo soo raacisaa jawaabta sababta aad ku dooratay qaybta hoose ee commentyada ee faallada nagula wadaag aad baad u mahadsantihiin muuqaalkan waxaa idiin soo diyaariyey idinna soo jeedinayay anigoo ah cabdullaahi cabdikariin khaliif dhinaca facebook haddana nagala socotid sheerta iyo like tay noogu qabo dhinaca youtube kana dee subscribe iyo like ka dhiirigelinta aad baad u mahadsantihiin